sariflaha horseed exchange horseed sariflihii heerka koowaad loo hibeeyay looga wada hadhay haatan wuxuu yiri abkan hilane heerka sara ee loo hiloobad laga helaysan horseed exchange heegan weeyaan aan habsaan iyo hadhowba lahayn ee hamoogan sariflaha horseed oo aad iyo aad ay u jecelisteen macaamiishu ayaa hadda waxa uu soo kordhiyey abka casriga ah ee sarifka adiga oo Play Store-ka telefoonkaaga kala soo degaya horseed app kadibna waxaad ku sarifanaysaa shilin iyo dollar hadba kii aad doonto habka abka ah ee casriga waxa intaas ku dheer oo iyana aad iyo aad kugu adeegaya sariflaha horseed habkii online-ka ah saadka waxaad ku sarifan kareysaa 230 eber 3 2 eber iyadoo ii dahabkana aad ku sarifan kareyso 9 eber 7 8 8 8 8 haddaba mar kastaba ha moogaanina horseed exchange oo aad iyo aad macaamiishu ugu bogeen.